waxaa si xawli ah u socda howlgalladii ay isla kaashanayeen shacabkii iyo ciidamada qalabka sida dad badanna waa la soo xiray. Intaas baan rabaa maanta inaan la wadaaga. Hay-adaha amniga ku guda jira gudashada waajibaadkooda oo ka saaran badbaadinta shacabka waxay daraadi taariikhda ahayd 24/04/2019 gacanta ku soo dhigeen 4 ruux oo ku eedeysan al-shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgalka sameeyeen degmada Heliwa. Sidoo kale hay-adaha amniga kaashanaya shacabka ayaa gacanta ku soo dhigay dhagarqabo xogtiisa lahaayey oo ka dambeeyey dil loo geystay gudoomiye waaxeed ka tirsan maamulka gobolka Banaadir isagoo laga soo qabtay degmada Xamarweyne oo shacabkaana nagu soo wargeliyey meeshuu jooga ninkaas. Baaristiina way socotaa. Isla degmadaaseed waxaa lagu soo qabtay 8 ruux oo sidoo kale ku eedeysan shabaabnimo ee degmada Xamarweyne lagu soo qabtay kadib markay shacabka ku soo wargeliyeen ciidamada. Xali saqdii dhexe waxaa la soo qabtay 6 ruux oo iyaga sidoo kale lagu tuhunsan yahay al-shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgaleen howlgal baaxad weyn ka sameeyeen deegaanka Weydow iyo agaarkiisa. Hay-adaha amniga sidoo kale waxay gacanta ku soo dhigeen 4 ruux oo burcad ah kuwaasoo falal dhac ka geysanaya degmada Dayniile shacabkana la soo qabtay. Sidoo kale 9 saac habeenimo oo xalay hay-adaha amniga oo ka sameynayo howlgalo xaafada Jamhuuriya degmada Kaaraan ay waxay ku soo qabtay waxay galeen gurigaasoo lagu iibay walxa maandooriya waxayna ka soo qabteen 9 jawaan oo maandoori nooca xashiishka loo yaqaano qori aako iyo 4 ruux oo ka mid tahay 1 qof oo dumar ah oo ka ganacsata alaabahaas. Mar labaad waxaan dadweynaha ka codsanaynaa in hay-adaha amniga ku soo wargeliyaan wax walbo amni dara ah ay ka shakiyaan iyagoo naga soo wici kara nambarkii awalaa shaacino mar labaadna hadda shaacinayno oo ah 991 ama 991 oo 24 saacadood naga heli kartiin ciidamada booliiska. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo siday ula shaqeeyaan hay-adaha amniga. Fariimaha ay noo soo direen ayaa noo suurtageliyey dhammaan howlgallada haddaan kor ku soo xusay iyo dadkii aan soo qabanay shacabka la'aantooda maanaan soo qaban lahayn.